Ku dhawaad 60 sano oo Faransiisku uu dhisayay awoodda magaalooyinkiisa uu ku ifiyay warshadaha waaweyn ee qaaradda Yurub taageera tareenada dheereeya iyo guud ahaanba qaab nololeedka casriga ah, iyada oo la isticmaalayo macdanta uranium-ka ee laga soo saarayay mid ka mid ah wadamadii ugu saboolsanaa ee adduunka, waa dalka Niger. Marka si dhab ah loo dhuuxo arrintan, waxa ay muujinaysaa xaqiiqo xanuun badan. Qaran ku fadhiya mid ka mid ah kaydka ugu qanisan adduunka ee macdanta istiraatiijiga ah ee uranium-ka ayaa haddana dhib weyn ku qabay inuu koronto joogto ah u fidiyo dadkiisa. Dhanka kale, matoorada nukliyeerka ee Faransiiska waxa ay ku shaqaynayeen kheyraadkaas laga soo hoos bixinayay carrada saxaraha dalka Niger. Magaalada Paris waxay ahaan jirtay mid habeen iyo dharaarba ifta. Yurub waa mid quwad iyo tamarba haysata, laakiin Niger waxa ay ku jirtay faqrinimo joogto ah. Tanina ma ahayn oo keli ah sheeko si dabiici ah ku dhacday iyada oo ku saabsan macdanta, tani waa arrin khusaysa awoodda caalamiga ah, cidda nidaamisa, cidda ka faa'iida amaba hesha faa'iidada ugu weyn, cidda noloshooda iyo mustaqbalkoodaba loo hurayo si loo ilaaliyo nidaamka dheelitirka quwadda adduunka. Kadib tobanaan sano oo dadka reer Niger ay ka aamusnaayeen nidaamkan, jawiga siyaasadeed ee dalka ayaa gebi ahaanba isbedelay. Dowladda militariga ah ee ka curatay dalkaasi ayaana si rasmi ah ugala laabatay Faransiiska ruqsaddii macdanta uranium-ka ee laga qodi jiray aagga muhiimka ah ee loo yaqaano Arlit oo ahayd goob tobanaan sano ay maamuleysay shirkadda ugu weyn nukliyeerka Faransiiska ee loo yaqaano Orano, oo markii hore la oran jiray Areva, mid ka mid ah shirkadaha nukliyeerka ee ugu awoodda badan adduunka. Tanina waxa ay dhalisay in muddo 58 sano ah oo Faransiisku uu si buuxda u maamulayay uranium-ka dalka Niger ay ku burburto waqti gaaban. Si qoto dheer loogu fahmo sheekada, sababta go'aanka Niger uu u gilgilay guud ahaan qaaradda, gaar ahaan caasimadaha reer galbeedka, waa in marka hore la fahmaa dabeecadda istiraatiijiga ah ee macdanta uranium-ka. Uranium-ku ma ahan sida kheyraadka kale ee la gubo amaba la isticmaalo, waxa uu taageeraa awood buuxdana siiyaa dhanka tamarta iyo militariga. Inkastoo wadamada caalamku ay inta badan u dagaalamaan saadka saliidda, gaaska dabiiciga ah, quwadaha waaweyn ee adduunka ee ka dhex muuqda waxa ay jiritaankooda iyo amnigooda ku ilaaliyaan helitaanka uranium-ka, kaas oo suurtagal ka dhiga in la helo tamarta nukliyeerka iyo hubka waxguba. Faransiisku waxa uu ka mid yahay wadamada sida weyn ugu tiirsan tamarta nukliyeerka adduunka oo dhan. Ku dhawaad 70% ilaa 75% korontada laga isticmaalo dalka Faransiiska waxa ay ka soo saaraan amaba ay ka timaadaan nidaamka matoorada nukliyeerka. Ku tiirsanaanta heerkaas gaarsiisan waxa ay ka dhigaysaa Faransiiska uranium-ku inuu u yahay mudnaanta koowaad, oo uusan ahayn wax uu ka kaaftoomi karo amaba uu heli karo ikhtiyaar kale. Waa kheyraad laf-dhabar u ah jiritaanka qaranka, amniga gudaha, iyo awoodda warshadaha ee dalkaasi. Tobanaan sano oo qayb aad u ballaaran oo ka mid ah uranium-ka kaydka u ah Faransiiska waxa uu si toos ah uga imaan jiray gobolka Arlit ee dalka Niger. Magaaladan oo ku taalla bartamaha saxaraha waxa ay noqotay mid ka mid ah aagga ugu muhiimsan taariikhda juqraafi siyaasadeed ee casriga ah, iyada oo noqotay goob quwadaha shisheeye ee adduunka ay si weyn u ilaalin jireen nidaamka inuu wax badan iska bedelo. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee keenay isbeddelka wacyiga iyo midka siyaasadeed ee ka dhacay dalka Niger waa farqiga weyn ee u dhexeeya kheyraadka dalka ka baxayay iyo nolosha dhabta ah ee deegaanadaasi ka jirtay. Bulshooyinka ku nool goobaha laga qodo uranium-ka waxaa hareereeyay faqri aad u daran oo dhinac walba ah, daryeel caafimaad oo daciif ah. Inta badan isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee deegaanada ma lahayn qalab ku filan oo lagula tacaalo xanuunada, gaar ahaan kuwa ka dhasha howlaha qodista macdanta uranium-ka. Kaabayaasha dhaqaalaha oo burbursan ayaa sabab u ahaa in waxyaabo badan ay isbedelaan. Wadooyinka, iskuulada, nidaamyada biyaha ee nadiifka ah ee aaggaasi ma muujinaynin hantida ballaaran ee meesha laga soo saaro. Koronto la'aan joogto ah ayaa ka jirtay, inkastoo uranium-ka halkaas laga qodo uu iftiimin jiray magaalooyinka waaweyn ee qaaradda Yurub.
Dadka deegaanka laftoodu inta badan ma heli karin koronto joogto ah oo la isku halayn karo, iyada oo dalku uu ku tiirsanaa koronto dibadda laga soo iibsado. Sida ay sheegeen khubaro badan oo dhanka dhaqaalaha ah, heshiisyada dhanka macdanta ah ee dhex maray Niger iyo weliba shirkadda Faransiiska sida Orano waxa ay ahaayeen kuwo si weyn u doorbidayay dhinaca Faransiiska. Qiimaha uranium-ka inta badan waxaa lagu go'aamin jiray nidaamyo ay gacanta ku haysay shirkadda fadhigeedu yahay magaalada Paris, taas oo keentay in Niger kheyraadkeeda istiraatiijiga ah ay ku iibsato qiimo aad u jaban oo ka hooseeya midka suuqyada caalamiga ah, halka faa'iidada dhabta ah ee ka dhalata silsiladda wax soo saarka ee dambe ee inta badan geli jirtay jeebka shirkadaha shisheeye. Tanina waxa ay keentay in dadka u dhaqdhaqaaqo arrimaha Afrika ay isweydiiyaan su'aalo badan. Sidee ku dhici kartaa in waddan kheyraadkiisu tamarta siiyo qaaradda oo dhan, haddana uu naftiisu ka mid ahaado waddamada ugu dambeeya liiska horumarka aadanaha ee Qaramada Midoobay? Isdiidmada umuurahani ma aysan ahayn mid u dhacday si dabiici ah, ee waa mid qaab dhismeedkeeda ay qorsheeyeen nidaamka cusub ee gumaysiga. Halka waddamada Afrika laga rabo oo keli ah inay noqdaan meelo kheyraadkooda ceeriin laga soo saaro, halka warshadaha, barwaaqada iyo weliba horumarka farsamada inta badani ay ka dhacaan meelo kale. Xaaladdan oo 10 sano ka jirtay qaaradda Afrika waxa ay gaartay meelo laga doorbidi waayay markii uu dhacay inqilaabkii militari ee bartamihii sanadkii 2023, kaas oo ka dhacay gudaha dalka Niger. Isbeddelkan siyaasadeed guud ahaanba waxa uu gariir geliyay jawiga juqraafi siyaasadeed ee galbeedka Afrika, gaar ahaan gobolka Saaxil. Si lama filaan ah, xiriirkii dhowaa ee qotada dheeraa ee u dhexeeyay dowladda Niger iyo weliba dalka Faransiiska ayaa bilaabay inuu guud ahaanba burburo. Hoggaanka cusub ee militariga ah ee dalka Niger waxa uu meesha ka saaray luqaddii hore ee jilicsanayd ee diblomaasiyadeed ee uu kula hadli jiray dalka Faransiiska, waxa uuna bilaabay inuu adeegsado ereybixinno cusub oo ay ka mid yihiin madax bannaani qaran sovereignty, in dalku uu go'aanadiisa gaari karo si xor ah isaga oo aan sugin cid kale, xakamaynta kheyraadka, in hantida dabiiciga ah ee kheyraadka dalku uu leeyahay ay waajib tahay in marka hore ay u adeegto dadka u dhashay. Qodobka kale ee soo jiidashada lahaa ayaa ahaa sharafta qaranka, in loola dhaqmo Niger sida dalalka waaweyn ee caalamka. Tanina waxa ay keentay khilaafka kala dhexeeya magaalada Paris inuu gaaro heerkii ugu sarreeyay. Faransiiska iyo xulafadiisa reer galbeedku waxa ay inqilaabkan ku tilmaameen mid khatar ku ah dimuqraadiyadda iyo xasilloonida gobolka. Waxa xigay oo ay sameeyeen ayaana ahayd inay cunaqabatayn dhaqaale oo adag ay saaraan, iyaga oo sameynayay sidoo kale hanjabaado iyo faragelin militari oo kaga imaanayay qaar ka mid ah waddamada gobolka. Laakiin dhanka gudaha ee Niger, dareen ka duwan kaas ayaa ka jiray. Kumanaan muwaadin oo u dhashay dalka Niger ayaana isugu soo baxay fagaarayaasha si ay u taageeraan go'aanka cusub ee dowladda curatay. Waxa ayna aaminsanaayeen in tani ay tahay waddadii ay uga bixi lahaayeen gunnimada iyo heeryada Faransiiska. Si loo xaqiijiyo in kheyraadka dalka Niger uu gacanta u galo muwaadiniinta, dowladda Niger keliya ma aysan sameynin in ruqsaddii ay kala laabatay Faransiiska, ee waxa ay qaaday tallaabo kale oo taariikhi ah. Waxa ayna ku dhawaaqday dhismaha shirkad qaran oo cusub oo loogu magac daray Sonsem Kosa. Shirkaddan waxaa loo xayeysiiyey in si toos ah ay u maamusho, u baarto, una iibiso kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Niger, gaar ahaan uranium-ka. Inkastoo dhismaha shirkaddani ay tahay guul weyn oo dhanka horumarka ah, khubaro badan oo dhanka dhaqaalaha ah waxa ay tilmaameen in maamulista warshaddan macdanta ah ee weyn ay leedahay caqabado adag oo ay ka mid yihiin khibradda farsamada. Soo saarista uranium-ka waxay u baahan tahay tiknoolajiyad heerkeedu sarreeyo iyo aqoon gaar ah oo inta badan aan laga helin waddamada soo koraya. Suuqyada caalamiga ah ee uranium-ku waa mid aad u adag oo ay saameyn ku leeyihiin xulafo siyaasadeed iyo nidaamyo waaweyn oo maaliyadeed. Khatarta musuqmaasuqa ayaana qayb ka ah ayaa la yidhi waxyaabaha saameynta ku yeelan kara warshaddan. Shirkadaha ay dowladuhu leeyihiin ee Afrika waxaa inta badan ay la kulmaan caqabado la xiriira maamul xumo
iyo musuqmaasuq haddii aan la helin nidaam isla xisaabtan oo adag. Isbeddelka maanta ka dhacaya dalka Niger waxa uu si toos ah u saameynayaa qaabka ay quwadaha shisheeye ee waaweyn ay u arkaan gobolka Saaxil. Sanadihii la soo dhaafay, saddexda dal ee deriska ah ee Mali, Burkina Faso iyo weliba dalka Niger waxa ay sameeyeen isbahaysi adag oo dhanka amniga iyo siyaasadda ah, iyaga oo si wadajir ah meesha uga saarayo saameyntii reer galbeedku ay ku lahaayeen galbeedka Afrika, gaar ahaan midkii uu ku lahaa dalka Faransiiska. Waxa ka dhacay Niger ma ahan dhacdo gooni u ah, ee waa qayb ka mid ah dareen guud oo ku faafaya qaaradda oo dhan. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay channelka subscribe isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, waxaynu halkan ku soo gudbin doonaa muuqaallo iyo sheekooyin xiiso badan.